runtii kuma soo wada bandhigi karno dhammaantood muuqaaladii aanu halkan ka aragnay meelo waxaa jira qalbigaaga damqaysa xanuunkooda markaad aragtid burburka soo gaaray dhibaatada soo gaadhay waxyaalaha kale damqaya qalbigayga damqaya waxaa ka mid ahaa indhahayga aan saaray checkpointiyada iyo bahladan ciidda lagu shubayo xabadda ama qaraxa la isaga dhigayo ciidamada kala bedelan oo faraha ka badan runtii oo aadan marna u malaynayn tiradooda iyo say kala badan yihiin waxaan is leeyahay maalinta ka dambaysa muqdisho way ka soo roonaanaysaa sidii hore inkastoo xilligu hadda xasaasi yahay oo doorashadii 2016 dadku dhagaha ay wada taagayaan runtii dad badan baad arkaysaa oo qaarba mid ama shakhsi u difoosaynaya balse aadan dareemaynin sababta ay ugu difoosaynayaan iyo waxa ay u difoosaynayaan waxa ay tahay sababta ay ku jeclaadeen runtii waxaad moodaa in dadkaasi intooda badan ay innocent ka yihiin cidda ay dooranayaan balse waxay ku xirraan doontaa doorashada xildhibaanada iyo aqalka sare dad shakhsiyaadka loo soo xiro baa waxay keeni doonaan ama shakhsi fiican oo ummadda ka samata bixiya dhibaatada haysata ama shakhsi runtii aan la oran karin wax badan buu qabtay dib u dhacna u keena ummadda Soomaaliyeed oo maanta la daalaa dhacaysa burburka jahawareerka qaxa iyo qaraxa tahriibta iyo qolooyinkan ashahada la dirirka shabaab runtii الشباب مير على ماشي الواقع وين لا دغالمو waa qabnaa dadkii dhibaato badan bay u geysteen diintii bay ummadii ka sheegteen qarxa iyo dhibaatada iyo masaajidada dadka lagu leeyahay dhamaantood waa falsafadii iyo ay keeneen oo ay wadaan weeye waxaan isleeyahay marka magaalada Muqdisho hadda heerka ay soo mareysay maanta waxay maraysaa heerka ugu dambeeyay gabagaba ah ayay maraysaa waxaan ilaahay ka bareenaa ilaahay inuu amaansado inta joogtana ku amaansado runtii diila fiican ismayaal fiican qarax iyo runtii guryo qurux badan labaduba waa yaalaan magaalada Muqdisho dhaqaale aad u fara badan baa yaal intaasaan aan ku soo koobayaa Muqdisho iyo waxyaalaha aan kala kulmay runtii dad fiican wanaagsan niyad fiican shacabkooda boqolkiiba boqol moral u hayaan in dawladnimo iyo kala dambeyn ay timaado weeyada dadka Muqdisho ku nool dhamaantood aragtida aan ka arkay markaan warsaday xansaday dhex galay mid la kulmay haddana waxaad moodaa inay u kala qodban yihiin maamul goboleedyada hogaamiye kooxeedyada madaxweynayaasha inay dadkaas dhamaantood u kala xirxiran yihiin ama ay u kala qodban yihiin dadka siyaasiyiinta ah laakiin dadka Muqdisho ma sha Allah dad la heli karo ma dad wanaagsan weeye runtoodna ay ka go'an tahay mar un dhibaatada inay ka baxdo dalka Soomaaliya guud ahaan intaana waxaan rajaynaynaa hogaamiye fiican oo u haga danta ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan khayrkoodna la jaan qaada ilaahay inuu u dhiibo xukunka annaguna antaa ilaah uga baryayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh